Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaabta youtube channelka ku xiran waan idin salaami haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar haddii aad hore noogu taxaneedna like noo saar haddii aad video aan ka heshay subscribe waa iyo gambaleel inaa furto ku muhiim insha Allah aan mar walba isku dayi doono adiga faa'iido ku ah inaa youtube kiisa geli doono insha Allah maanta waxaa ka hadli rabaa waa maxay horto website-yada maalgashi ah waa maxay waxa lacag la dhiganayo waa maxay maalgashi waa maxay website-yadan maalgashiyada ah oo lacag la dhiganayo horta ayaga waa maxay danta ay leeyihiin waxaan waxaa maamulaya dad ayaa maamulaya dadkaas maamulaya xataa gaalasha ay u badan yihiin oo wadamankaas ka soo jeeda wadamankaas xataa waxay u sii badan yihiin oo badanan ay ku badan yihiin waxaa waaye ay kasoo baxaan website-yadan waa Russia website-ka Chainmin oo lahayo Soomaali badan xataa oo uu la goostay website-kan wuxuu ka imaaday wuxuu kasoo baxay Russia kasoo baxay marka dadka si fiican uma yaqaanaan waa maxay horta website-yadan lacagta la dhiganayo maxay dan ay leeyihiin maxay jeedadooda waa maxay inay sii shaqeeyaan mise inay lacag ay kaaga aruursadaan waaye horta marka uu horeyso aniga waxaa ku guda jira ilaa iyo muddo 3 sano website-yada ay mid walba oo fiirinayo muddo 3 sano ku jira ma jirto website sanadkii aan kusoo oo aan website-yadan dabagalay ilaa iyo sanadkii 3aad ma jirto website ilaa halaas shaqeyno adiga website waxa lagu dhahaa ilaa 2017 iyo shaqeyno waxa la soo laakiin waxaas wax kama jiraan haddii aad dabagashid marka hore ujeedooyinka ay leeyihiin website-yadan horta adiga qaabka uga faa'iideysan kartid hatta ku sheego qaabka uga faa'iideysan kartid waliba si fiican inaan ku faahfaahiyo rabaa horta qaabka uga faa'iideysan karto waxa waaye maalinta koowaad uu soo baxay inaad ku beerto haddana iyadoo sidaas ah maalinta koowaad uu soo baxay inaad ku beerto iyadoo sidaas ah ma shaqay doonaa ilaa 5 maalin xitaa ilaa iyo 5 maalin waa maya maalinta koowaad adoo ku beerto waxa laga yaabaa in la goosto sababtoo ah waxaan way kala qaybsan yihiin waxa jira kuwa tuuga ah uga talgalay inay 5 maalin ama 4 maalin dadka markay ku soo aruuraan ay ugu dhacaan iyo kuwa jirta uu talgalay ilaa iyo bil inay shaqeeyaan iyo 2 bil ama 3 bil ay shaqeeyaan kuwana waxa uu talgaleen in waxba ay shaqeynayaan markii uu soo yaaco website-da oo arka uu soo aruuray ay arkaan in ay lacagta dadka ula goostaan waxa sidaas sameynaya waa gaalo waa dadka gaalasha oo hadda la leeyahay waa dadka ugu lacag badan ayaa la leeyahay waana tuugo dadka sii dhaxayaan gaar ahaan dadka aanan wax aqoonin ayay toogtaan dadka aanan wax aqoonin ayay si toos ah u toogtaan dad badan way ku soo jabeen halkan website-yada maalgashi ah dad badan way ku soo jabeen badanaan Soomaalida adiga way ka faa'iideysatay lama dhihi karo waayo Soomaalida markii 2 maalin ama 1 maalin website lacag ku soo celiyo waxay aaminsan yihiin in uu shaqay doono markaas ay maagayaan in lacag soo deensadaan lacag markay soo deensadaan ay geliyaan kadibna isdhahayaan lacag baraas way ka qaldan tahay ma fahanteen fikradaas way ka qaldan tahay marka sida ugu faa'iideysan kartid hadii la dhaho waa sidan Chainmin hadda dad badan Chainmin-kan dad gaar ah ayaa iska leh adiga kan kaliis kuma ekaanayaan haddana way soo saari doonaan mustaqbalka 2 bil ama 1 bil ay soo saari doonaan dadka kana kulati ay toogtaan way ilaashadaan xilli ay soo saarayaan ay gahdaan dadka qaar waayo waa good admin waa maamulka ugu wanaagsan sidaas muxuu dhahay lacag la boodina islaada sababtoo ah adii maalinta koowaad kuma biirin mar oo 2 bil ama mar 40 maalin shaqeynaa ama 50 maalin shaqeynaa lacag dhigatay taasi waa inoo tan lacag goosta hadii maalinta koowaad ku biir la tag faa'iideed midkani wuxuu shaqeeyay 50 maalin dadkii ku soo biireen way ka faa'iideysteen haddii maanta
dadkii kusoo beeri ku jiraa leed waa ka faa'iidaysan leed laakiin kuma jirin kana kulati ay dadka toogtaan waa good admin kana kulati ay toogtaan xilli la soo saaray ay gaadaan waa dadka gaalasha sida ugu faa'iidaystaan waxaana kulati ma doortaan ad website-yada dhowr website-yo way jiraan dadkana ma maalgashtaan way iska ilaaliyaan dadka aanan waxba aqoonin ayaa lagu gaadaa waxaana ujeedad waa website aan ku tilmaamo la testi edit waxaan ujeedaa fiiri maanta kaliya loo soo daray maanta kaliya ayaa intaas loo soo daray intaas website meeqaba aan ku xisaabo 1 2 3 4 5 6 7 ujeeda tadawadan waxaa lagu soo daray maanta waa website 7 website oo cusub oo maanta la soo dhigay marka kuwa maalgashada ka hadlo oo wadamadaas oo website-yada maalgashto waxay togtaan kan website-ka oo isdhaayaan intaas maal noo shaqay karaa iyo fiican yahay oo qarash badan ku baxay way kala kasayaan way kala fahamsan yihiin kaas ay maalgashtaan hal mar ay maalgashtaan intii ka faa'iidaan wax kale ku meel xilli scam ay noqdaan wadaday uga tagaan xilli scam uu noqdo wadaday ugu taan ayaga way kala kasayaan website midka scam ka noqona iyo midka kale way kala kasayaan hadda fiiri wixii scam noqday oo maanta scam noqday waa ka wixii maanta scam noqday website-ka soo bilaab Lucky Dollar Major American Upcon City Pie Hori Staking Limited Supermoon WDXER intaas website maanta scam noqday okay website-kan meeqo maalin uu shaqeeyay website-kan meeqa maalin uu shaqeeyay halkaas details taabanaysa waagana waxaa lagu soo diray edit 31 ayaa lagu soo diray December sanadka cusub lagu soo diray wuxuu uu shaqeeyay 6 maalin agaasa 6 maalin uu shaqeeyay dadka lacagta looga aruursay waa loo goostay ayagana waxaa malayaa kii wax aqoon xusdaya waa sax kuwad lacagta soo densay giliyo isdhaa midkan City Paid oo laayo aan leeshano details aqoon City Paid wuxuu shaqeeyay 6 days amaya 3 maalin uu shaqeeyay warkiis 3 maalin muujida dadka marka way kala kasayaan ninkan tuugnimada iyo tuugnimada dadkii oo hore ugu soo jiray way kala fahmayaan website-ka xoo shaqeyn kara iyo xoo ma shaqeyn kara isdhaayaan way fahmayaan laakiin dadka aan wax aqoonin ayaa fahmaynin website-yada oo dad bis website-yada waxaa la leeshtaa .com midka u dambayso .com waliba nashqadiisa la sii fiiriyaa inay macquul tahay meelahaas ayaan ka fiiriyaa anay marka website gelin oo dhiganayo 3 maalin oo shaqeeyay website-ka ka waran inta meeqa qof maalgashatay 3 maalin oo shaqeeyay insur 700 maalgashi labadan waxay maalgashtaan 500 iyo 500 okay waxaa taabanina details meeshaan taabanina marka inta maalgashatay intaan in kasii badan waaye meeshaan si taabanina Fair Commission fiiri meesha waxaa maalgashatay meeshaan oo dad ah 4100 waxaa maalgashatay meeshaan ka monitor Allah waxaa maalgashatay 4136 dollar dadka maalgashteen dadka waa kana waxaan dhan beed dollar Fair Commission la siinay qofkan wuxuu maalgashtay 800 saashiishaal dollar $700 $100 $400 $30 $20 mujida 3 maalin uu shaqeeyay waxay isdhaayeen oo shaqeey doonaa waa legit lacag ku aruuriyay $4136 oo ula goostay wax sidaas sameynayna waa gaalasha wax sidan dadku dhacay ay kaan maanta wax leeyahay marka waxaan gaalashan ay ka washiidka marka ad website-da soo saaraan aragto website walba ha ku yaacin ha ku order dadku waxay birtilmaameystaan wax ayay dadka birtilmaameystaan waxaas ayayna maalgashtaan ma fahanti website-ka Dubai admin hadda lahayo waqtigan waa nigu sii baday website-ka Dubai admin lahayo hadda dad badan ayaa sugo
dad badan ayaa sugo double waaye hal door aa gashanaysaa laba door aa ku helaysaa hadda wuu soo dhow yahay dad badan aa sugo ayaga dadkaas badan kumanaan kuna sugos haddana inuu khiyaanoole uu yahayna way ogyihiin khiyaanoole inuu yahay way ogyihiin website-ka Dubai admin crypto power oo la dhahayo waaye oo magaciisa iska bilaabanaya dadka qaar way xasuustaan lacagtooda waa loo yaacay Soomaalida sababta oo Soomaalida loo yaacay waxa way aqoon aysan u lahayn hal door ay dhigteen laba door ay ka heleen waxay isdhaheen website-kan waa website sax ah lacag soo deysa dhigo maalin walba intaas akeeshay way fikireen siyaasi ku fikireen laakiin ugu dambeyntii lacagtoodii waa loo goostay dhibkana aqoon daradooda ay u geysay aqoon u lahayn waayo qofka waxa uu aqoon lahayn wax walba way ku dhex karaan aqoon uma lahayn wax dad oo si fiican u sheegana ma lahayn linkii la soo qaaday xariifaas soo dhigi waa ka saasi ku qarabtay website-kaas Dubai admin la yiraahdo wuu soo socdaa adi Ruusiya iskala Dubai admin waa iska dhahayaan Pakistaniin wadamanka dhan kuwa qaar waa laga sugaya haddana inuu scam yahay ogyihiin sababtay sidee uga faa'iideysan karaan waa marka waxay rabaan inay ku faa'iideystaan maalinta koow justi oo soo baxay inay ku biiraan kadib lacagta ay dhigtaan waxay joobkooda la baxaan wixii faa'iido ay qaar ka dhigtaan qaar faa'iidana inay rabtaan saas ay rabaan saas ay ku qarabtaan waa dadka website-yada isticmaala marka hadda waxaan rajeynayaa inaan xog badan iga fahantay website-yadan lama aamini karo lacag badan ma ku aamini karaa horta hada isweydiis maya lacag badan ma ku aamini kartid ha isku gashinin $500 $200 $300 $1,000 $2,000 ha isku gashinin lacag soo deensana intaas ku dhalay inaad ha gashinin ku tasho hada wax gashinaysan wax yar iska gasho adigoona wax badan raarinay dadkana waxyaalo badan dadka lagu dhacaa waraaqad UK ku diiwaan gashiyaan website-kan saas waaye waxyaalahaas waa laakiin ma jiraan wax jira ma wax kama jiraan ma fahanti iska ilaali marka hadda waa kan inta boqolaal website iska taalo todoba waxaan dhan oo inta ku taxan website top populated programs website-yada leeyahay intaan website-kaas USD pool oo ka bilaabanayo waxa leeyahay website-ka koowaad ee ugu sareeyo oo lacagta bixino oo shaqeynayo oo laga wada faa'iido waa website-ka kaalinta koowaad ku jira leeyahay website-kaas ugu koreeyo website-ka labaadna kan waaye Finance Leon online ayadoo sidaas tahay waa macquul inay just scam noqdaan hadda inay scam noqdaan macquul details taawo just hadda inay scam noqdaan waa macquul laakiin hadda waa laga faa'iideysto faa'iidadu way ka socotaa dadka maalinta koowaad ay ku biiraan markaas 3,000 alaga iyo inta dhan hadii dib loo sii baaro inta monitor oo dib loo sii baaro dad kumanaan kuna ku beertay lacag uu bixin waa 3 year sal diiwaan geliyo leeyahay waa been 3 sano ma shaqeynayo waxa leeyahay 3 sano ayaa la diiwaan geliyay 3 sano shaqeynayo laakiin waa been ma shaqeynayo waa laga yaabaa inay 10 maalin ama hal bil kadib uu scam noqdo website-kan waa website-ka koowaad Allah waa website kaalinta koowaad ugu jira adduunka lacagta bixino waa asiga oo dadka faa'iideysto wuxuu soo baxay 5 maalin ka hor oo soo baxay mafahant hadda daqiiqada inaa ku sii badi maro just kan hadda baynal dhow asoo scam noqday ku tusi doona cashirka xiga scam asoo noqday ku tusi doona iyo haddana macluumaadka si sareeyo ayaan rabaa inaan nilsi wadaago haddana baarti wada haddana macluumaadkan ka sii sareeyo inta aan ogahay maadaama aan in badan ku soo jiray inta ogahay anaan sharxi doona insha Allah cashirka dambe waa kan oo scam noqday iyo sharaxaad kale oo kuwa scammerska tuugada sida ay ku qarabtaan ka fiirta video insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.